ninkaagan qaylinaya xildhibaanka cawaadka jooj dadkaagii u tago annaga hanala joogini war dadkaagii u tag ma ka baxday dadkaagii annaga hanagu buuqide waanu diyaar baanu u nahay oo giddigeen ba u nahay dadkaagii maxaa warka uga buuqaysa horad u tag oo dhex tag hadda xabad joojin baynu ku dhawaaqan jawaabtii soo noqotay waxa weeye waan lana khiyaamaynayaa ciidamaana lagu urursanayaa u joojin mayn markii guurtidu cid la hadasha aynu aragno doodana waynu geli doodana waynu geli wixii la qaban karana waa la qabanaya xaggan ceelaf weynna waxaynu maalintii horeba ahnayn ciidan guurti iyo mid dowladeed oo lagu kordhiyo midna idiin soo diri mayna isku filaad ceelaf weyne waa kaa khadarina baal fiican bay noo maraysa iyagana aan u ducayno tan iyada laascaanood dood maanta arrintaa aynu ka gallaa aniga annaga nooma muuqato ma fura markuu dadku diyaar kuu yahay ee aynu wax ku dhaqaaqaynaa dee dooda la gelay laakiin maanta diyaar maaha ninkii wax qabanayo waana idinku mahadnaqaynaa xaalad wada hadal ah la gaadhsiiyo reer laascaano dowladdii fuqay ku dhu afkay ku dhurtee guurtidii la mid markaa diyaar markay noqdaan ahla wasahla mar walba diyaar baynu maya maxaa la isweydiini maxaa la garaacaya maxaa la garaacaya war yaa garaacaya war dowladdu halkaasay dibbaabay u fadhisay haa raalli noqo hawshan haddaad wax ka soo qabanayso yarkaagan ninkaagan qaylinaya xildhibaanka cawaadka jooj dadkaagii u tago annaga hanala joogini war dadkaagii u tag ma ka baxday dadkaagii annaga hanagu buuqide waanu diyaar baanu u nahay oo giddigeen ba u nahay dadkaagii maxaa warka uga buuqaysa horad u tag oo dhex tag oo war la kaale